Qurbajoogta ka soo jeeda gobolka City ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay afarta ku hayaan dadka Soomaalida ee deggan deegaankaasi. Kulan ay ku yeesheen magaalada Stockholm waxaa nooga soo warramay wariyaheena waddankaasi Sweden, Selwo. maanta waxaan ka qayb galnay shir degdeg ah oo qurbajoogta gobolka City ee ku nool magaalada Stockholm ee dalka Sweden ay ku qabsadeen xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm. Munaasabaddaas waxaa looga hadlayay dhulka Soomaaliyeed ee xuduudda la leh kilinka afarta, dhibaatada ka soo korodhay ayuu shirkan degdegga ku saabsanaa. Munaasabaddana sidan ayay u dhacday. taana waxaa sababa ogtihiin sababaha aan ugu yeerno waxa weeyaan runtii wixii inaan warbixin la nasiiyo wixii ka dhacay ama waxyaabaha ka dhacaya dhuun yar iyo meelaha magaalooyinkan waxigeeda sida maaragtay hadday tahay Garba Ciise, Madane iyo wixii la xidhiidha ilaa iyo maaragtay Cadayle. Warbixinta runtii waxaanu si doona ku bilaabi doonaa khabiir baanu haysanaa mudane maaragtay Rayaale Xaamud Axmed oo isukiin macnihii doonaa taariikhna nasiin doonaa runtii sawir guud ay naga siin doonaa meelahan aynu ka hadlayn xagay ku yaalaan maxayse yihiin si gaara maarata arrimaha loola socdo anagu waxa weeyiin urur ahaan Sweden ahaan waxa weyn arrinka waxaan ugu kacnay ugu imanay sanbadka ribaadiyahaasi waa dad anaga naga dhashay anaga xageyga kasoo jeeda haddii Soomaalida u arki weyday yacni dad Soomaaliyeed anaga maad aragtaanay u kacnay raxiim waxaan jeclaa markaa in shirkeenani degdeg ah inaan idinla qabasiiyo sababta aan iskugu yeernay degdega qurbajoogta gobolka City. Xaaladaha ka soo kordhay ama maalima maalinta kasii dambeysa kasoo cusboonaanaya xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka City iyo dowlad deegaanka Afarta, inaan sharaxaad yar aan ka bixiyo. Intaan taa ku bilaabin, waxaan rabaa dhowr qodob inaan yar dul joogsado. Marka koowaad oo ah dowladda federaalka Itoobiya inaan fariin u diro. Fariintaas oo odhanaysa dowladda Itoobiya sidaad la wada socotaan waxay ergooyin iyo ciidan u dirtay nabad ilaaliyayaal la yidhaahdo dalkii Soomaaliya, koonfurta Suudaan, oo leedahay nabad baan xasilinayaa oo dhulkaas ayay ka taagan tahay nabad darro. Laakiin waxaa la yaab leh in gudaheedii shucuubtii Itoobiyaaga sheeganaya ama lagu sheegayay ay iswada cunayaan iyaduna ay ku taabanayso. Marka halkaa waxaad moodaa inay dowladda Itoobiya u baahan tahay in loo diro ciidamo nabadda ilaaliya oo gudaheeda kala qabta ama kala ilaaliya oo nabadda iyo xasiloonida. Taas waa fariinta koowaad ee aan u dirayno dowladda dhexe ee Itoobiya. Fariinta labaad aan u dirayno waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida waa in ay xuduuddeeda waa inay wada sugtaan. Gobolka City wuxuu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan yahay. Una dadinno leenahay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida waa in la dhowraa oo la ilaaliya oo la difaacaa. Qaybta afaraad ee fariinta aan u diray xubiyan maamulka afarta iyo shacabka afarta, dad walaalaana muslimiina deris ah, allah iskeen badan. Sida awgeed duulaamada iyo xasuuqa iyo xoolo qaadista aad dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada aad ku haysaan waa inaad deysaan. Waxaan idinku baaqaynaa nabad, in aan nabad ku wada noolaano. Kala dir waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida ama Somali State waanu soo dhaweynay go'aankii ay saddex yimi qaadatay ee ahaa in heshiiskaasi sharci darro ahaa, dhulkuna dhul Soomaaliyeed yahay. Hadda wixii ka dambeeyana ay sugayaan amniga dadka Soomaalida ah ama Soomaali Galbeed. Waa lagu soo dhaweeyay ummad Soomaaliyeed oo dhan baas ayaa soo dhaweysay, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa taageertay. Waxa weeyaan waa ceeb bay ku tahay in wixii ay ballan qaadeen inay fulin waayaan. Waxaa kaleen fariin u dirayaa gobolka City hooyooyinka degan iyo gabdhaha degan dhammaantood, waxaan fariin qaaliya u dirayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinkaa soo barakacay, dadka masaakiinta ee soo barakacay ee buuraha ka laadlaada, dadka ah loo gargaaro meel kasta ood joogtiin. Qurbajoogta reer City ayaa rabaa inaan la hadlo. Qurbajoogta reer City dumarka haweenka, waxaan doonayaa inaan baaq niijeedii walaalahay. Waxaan rabaa dadkiina soo barakacay, dumarka iyo caruurta ee cagaagan ee maanta aan la arki karin ee madoobaada ee cadceedu ay dubatay, inaan caawino yaan walaalay rabaa. Yaan rab in labada gudoomiye ee madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenkiisa yaan naga rabnaa jawaabtii, inaan jawaab naga siisiin.
amboleysa sidii looga yeelayay gobollada masaakiinta gambada cad loo saarayo caruurta agoonta laga dhigayo waajibkii naga saarnaa inaad gudatiin ayaana naga rabaa dadkaa soo barikacay ee xuulahoogii la qaatay ee maalkoogii la qaatay mooradoodii la dhameeyey waajibkay nagu lahaayeen baana naga rabaa. Waxaan xaggan fariin aan uga dirayaa dadka ay khusayso arrinkan ee gaarka ah, war waxay khusaysaa reer maaha, waxay khusaysaa Soomaali. Haddii reerkaa la jebiyo, Soomaali oo dhan bay isdaba gali. Maada Kalsan TV, waa Cabdiqaadir Salow, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Soomaali.